هودا قيبتين نهر قيسا عدي محان كورا هرداية رارتاي كل ميام ما يهينا وارغا يمكين نغا سهور چهدا اياه قضي اياه قنا ايان دوبي برنا بطك ايمان اسان قورما الله سحاحي يا سحاحي يا وزير كاها يا شركي اللقو قامين ايه تقي وانا مركز ايمان اسان وارغ من ديبو هاللي دولين مركز عريمه هالله سوقلا دلالك وحيالها سياسة ممنوعة كاة أما الله يسكبع هايو وحا كميد نين ما انتعا حسبي قال لي بركة شغالها وكي توني بلير بريتنا حسبي قاكم سارفة تفكة وكاني مكا تلا دخيا ساعد دبرا كان ليبرالك داد كان نوعا وحا الله يقانا واداد آن لحين أساليد مبدأ سياسة ديد oo maxaan ku dhahday siyaasadda ku abtirsada siyaasigu waa inuu midab qura leeyahay waa inuu xisbi qura leeyahay waa inuu ujeeddo qura leeyahay laakiin haduu maalinna ta kristaanka galo maalinna ta muslimka galo maalinna ta yahuudda galo maalinna ta carabta galo maaha siyaasi siyaasi jira maaha midaanu aasaaskiisu noqonin yes xisbiyadu waxa loo samaystaa waa damac siyaasiya damac siyaasi gudaha way kursiga halka yaalla in la wado inaad gaadho qolada kale dantu idin ka dhaxaysanay inaad kursiga uga dheereeyso laakiin waxaynu doonaynaa damaceenna siyaasigii inaanu ku xidhnaanin marka la kaambeyn garaynaayo waxaad ku kaambeyn garaynaysaa inaanay noqonin waxaad qaranka ka xaday anigu deemi kooxanay guddoomiyaha xisbiga kulmiye musabbixii wuxuu ka soo baxay xisbiga kulmiye siilaanyi wuxuu ka soo baxay xisbiga kulmiye siilaanyi wuxuu ahaan jiray wasiir 1996-kii wasiir buu soo ahaa axmed siilaanyi looma haysto qolood yaroo uu meel ka dhistay qoladan aanu imika isaysanaa waa intii loo haystay hantida ugu badan inay qaranka ka dhaceen ee daarahooda booli qaran loo haysto hadda ayaan dhowna waanu sheegsheegaynaa ninka aniga igu sheegaya hadhowbuu soo bixi doona ninka ugu horreeya sheegayaana waa aniga ninka ugu horreeya ee guddoomiya xisbiga kulmiyana waa aniga hadhowna waxaan odhanaynaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel xukunka labaad saddexaad xisbiga kulmiya markuu ku soo baxana waa kiina xaashi berigii maxaanku dhahdaayayaan waa kiina xaashi maxamed xaashi soo saaray allaahi raxma madaxweynaha hadda xilligan tala dhaxaya waa madaxweynihii labaad ee kulmiye laga soo doortay ka saddexaadna waxaynu doonaynaa inaynu tartankiisa ka qayb gallo aynu ku guulaysano kaa guushiisa u mari mayno qabyaalad kaa qayb hawshiisa u mari mayno dariiq beelaysan kaa u mari mayno guushiisa inaynu marnaba buuro fuullo u mari mayno kaa dariiqiisa u mari mayno inaynu dadka reer somalilan isnabcaysiino kaa dariiqiisa u mari mayno ninina kaa in la yidhaahdo shan baasaboor jeebka ku sito marna ingiriiska lagu xidho marna talyaaniga lagu xidho marna faransiiska u xidha iyo muuse bixiyo 15 baasaboor sito iyo xogeeyahan guud oo 5 baasaboor sita iyo somaalo 5 sita kaana kaa u mari mayno waxaynu u maraynaa sharciyadda iyo xeerarka iyo dariiqyada reer somalilan ee lagu maro in lagu maro baasaboorka iyagaa faraha badanina noqon maayo ra-iisul wasaaraha soomaaliya miduuna damiinto ra-iisul wasaaraha soomaaliya soomaaliyu ra-iisul wasaare u yahay laba dowladood baynu kala nahay mararka qaarkood waxay nagu maagaan oo nagu yidhaahdaan kulmiye arrin kale ma haye
وحو حسبيدا معارض كاين محانكو ده هدايي كو آدايا ومحانكو ده هدايي ودعايات وقدقا حمر باي وصعودا بار ما أنك حمر وصعودا ريس الوسارة حمر نضمينانا يا بسا قولا قلو ضمينانا